magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saddex kursi ayaa maanta lagu doortay oo kamid ah kuwa reer waqooyiga halka dhuusamareeb lagu doortay saddex kursi dhamaan waa kuraas kamid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya sheekadan waxaan ku eegaynaa dadka soo baxay maanta iyo dhinacyada la filayo inay aadaan ama cod ka siiyaan haddii aan ku horeyno kuwa reer waqooyiga kursiga hub 37 waxaa ku soo baxday Ifraax Maxamed Cawad kursigan waxaa si weyn ugu loolamay farmaajo iyo qeyre dhinaca madaxweyne farmaajo waxay wadeen gabadhii kursigan hore ugu fadhisay Huda halka Cabdi Haashi iyo qeyre oo iswatan ay taageerayeen Ifraax taasoo ugu dambeyn ku adkaatay kursiga waxaa laga leeyahay kursigan magaalada Burco kursiga hub 244 waxaa maanta ku soo baxay Siciid Maxamed Maxamuud Xayd horey isaga ayaa ugu fadhiyay kursigan waxa uu ku jiray kuraasta ay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Haashi sida weyn isugu hayeen Cabdi Haashi wuxuu taageerayay ninka kursigan hore ugu fadhiyay ee Siciid Xayd halka uu Mahdi waday nin kale waxaa kaloo la fahamsan yahay in kooxda Xasan Cali Qeyre taageeraysay ninkan ku adkaaday kursiga ee Siciid Maxamed Maxamuud Xayd kursiga hub 238 waxaa maanta ku soo baxay Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir kursigan si weyn ayaa loogu loolamay waxaana uu ku jiray kuraastii kicisay xiisadda reer waqooyiga waxaa ku adkaaday kursiga Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo uu taageerayay Mahdi Guuleed balse codka ninkan waxaa iska leh musharax Shareef Sheekh Axmed maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hoggaamiyay Shareef Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya saddexdaas kursi ayaa maanta laga doortay dhanka kuraasta reer waqooyiga haddii aan aadno dhanka galmudug waxaa maanta la doortay saddex kursi dhammaan kuraastaas galmudug lagu doortay waxaa ku soo baxay dadkii aan xalay idin sheegnay inay ku soo bixi doonaan kursiga hub 248 waxaa ku soo baxay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John kursigan waxaa codkiisa iska leh Xasan Cali Qeyre inkasta uu dhowaan Saadiq John dib ula heshiiyey kooxda madaxweyne farmaajo haddana waxaa sida caadiga la fahamsan yahay inuu Saadiq John si buuxda ugu ololeeyo Xasan Cali Qeyre kursiga hub 96 oo ka mid ah kuraasta maanta dhuusamareeb lagu doortay waxaa ku soo baxday Qaali Axmed Diiriye kursigan waxaa hore ugu fadhiyey Cabdicasiis Cilmi Cali gabadhan oo baarlamaankii 9aad ka tirsanayd waxaa codkeeda xisaabsanaya kooxda madaxweyne farmaajo iyo kooxda Xasan Cali Qeyre oo labadaba la xaqiijiyey inay taageereen balse waxaa codkan tala weyn ku leh hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo xildhibaan Yuusuf Geelowgaas kursiga hub 64 waxaa maanta ku soo baxay Maxamed Cajiib waa nin ku cusub siyaasadda waxaase lagu yaqaanay dhanka warbaahinta iyo ganacsiga dhowaan kooxda madaxweyne farmaajo ayaa ku darta ninkan qandaraaslayaasha jaadka ka yimaada Itoobiya ninkan kursiga waxaa siiyey qorqor oo ka soo saaray kootadii dumarka kooxda madaxweyne farmaajana waxaa la sheegay inay raalli ka ahaayeen oo aanay saarin culays xagga tartanka ah codkiisu ma cadda dhanka uu aadi karo kursigan waxaa hore ugu fadhisay Saxra Cumar Maalin sidaas ayaa loo kala helay kuraastii maanta ka soo baxday magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb maxay kula taadiga